bulshada ku nool sool iyo sanaag iyo cayn qadiyadooda waxaa miisaan u ah oo lagu dheererin qadiyadii ay ka dagaalamayeen bulshada Hargeysa degan iyo bulshada Soomaali Galbeed degan haday dulmi diideen haday caburin diideen haday yiraahdeen aayahanaga anaga ka tashanayna reer sool iyo sanaag iyo cayna waxay xaq buuxa u leeyihiin xaq uu Ilaahay siiyay aayahooda inay ka tashadaan inaanay dulmi ogolaanin inaanay caburin ogolaadin inay si buuxda aayahooda ugu tashadaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha waafajiyo aaminna waxaan ku soo gabagabeynayaa dadkii meesha lagu laayay ee culuma ay ku jireen caruur ay ku jireen dumar ay ku jireen ilaahay subxaanahu wa ta'aala shuhadaha ka dhigo ay dishay gacan dhaalimada aamin dhaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala shuhadaha ka dhigo maanta rabbigood bay la joogaan ilaahay waxaan ka baryaynaa inay ku faraxsan yihiin rabbigood waxay kala kulmeen aamin dhaha